not read for the likes. Make them know success don't come overnight. No, make them know a substance over hype. Do it for the love, me not read for the likes. Assalamu alaikum kolaba kolaba alif bata abcd 123 waani go afarton maalin cusub aragti cusub kusoo dhawaa channelkayga hadaad ka heshay video gan like i taabo ra'yi hadaad tina dhibtid comment ku soo qor aragti saan amna hadaad tii subscribe kale ku si maanta waxa ila joogto hooyadeeda the love of my life my you know qalbi hooy macan ah hooy dadka salaanay assalamu alaikum walaalgaan I like. Maanta hooyo su'aal iyo jawaab waay. Haye. Aba su'aashu ku weydiina. Haye. Waa jawaabaysaa laakiin waxa ku saabsan yihiin su'aalaha aniga de. Okay. Because sometimes tension kuwaas kaga baahanahay friends. Waxa tension isii ma haystee. Haye. Waxaan ku weydiin lahaa fartuun marka ii bixinaysid. Magaca kale ma way soo yo. Maria. Fartuun ma kula xuntay. Fartuun ma ahma. Maxaa dhacay? Fartuun af ingiriis hadii ma kha qofaa message ii soo diro dhahayo walaalay dhuuse ma noo soo diri kartaa lacag ku siineena because af ingiriis ka afarta xarfo ugu koobaad dhuusa laga wada hadii inta kalma ku jirtay tan haa dhuuse ku qasbay ee ajnabiga yaa nafta noo keenay waxa la rabaa waxa oo xoogaa ri magaal ee Maria laakiin Maria magac oo ajnabi waa ma yaa Maria noo la ri magaal ee Maria you know ma Maria talyaan waa مريم اف عربي واي صح كاغه تا ما اف عربي هه طلياني واي برتو صح ما واي هو بيس مرك وحال هو بيحي وقت بدان المسوايه نو محام ما كان دلي وحان جي وقت بدان 10 سنه عمر صح كدي وادي ما كان دلي تا فرتومات سومال واسك تقانا اف سومال ملغو رادين ها اف عربي ملغادين فرتوما اسك دتكي نو غوميستا اد طلياني يعني وعربك ساشي كل الى كويس لا يا فرتوم قاعده داينه علي اسك دي جرا باقان علي والغيا والله فانا قاعد فاشن كين وحوا مقعيقا في تاليان واي اسكو مد منين هاي لا شيء كيسننا هويو ساشي كل حواي مركا دشي متقانا حتى انا مكاسا كنت انا هويا بس غير ما تشي ابو تقال مركا انتويا كل اي سغال بوليد اللي كو ديادات awl duq imoodeen dadkan markay real life igu arkaan maxay dhahan taqaan hooyo allah afartan jira ku moodela gabar yar aheyd aan lagu dhaha moogtaarta dibaatada yahay sato ala qub weynida marka tv ku jirtid ya hada cunugaa egtahay okay ala makeup ku wadi laga taadi dadkan qila noogu helne ma laakin adiga anaa ku sheegaa sababta afartan inta soo noqoto hay tawan bisara lagu sugaa calash ku dhigreen ma aqbayay طبعاً قدر على ورشة أكون نقلي لحوال بكرة كوغير بركات أنا تجاق لي هليل ساشي كلاكو هاي وحيطة هاي ما داما فوضو وديد ماذا بكي أقوج على عدر كينا حرتو ماذا بكي أقوج عشا أنا ولي أي مشي لكن وحا أمرينا أنا أقوج عشا عدان المدوب لان كمركي لكيانو لصوت ديرو لكيانو عدان كابو نكتاي مدوب si uma baahnid hooyo in lagu shay because waa isla deganahay waa isla cunnaa waa isla cabnaa waa you know me waa taqaan laakin color kayga ma taqaanaa in ma haystay five for the food di faqfaq as anaga dakhno maliin moqtaas hada ku weydiinaa ma shaashay hada ku tardare five for the food di hada shaashay for balaaro ku hadlene hooyo all time one time for the one time ugu dhufaali english eh aniga sawa waxaan wax ka bartay ee jaamacadda la dhahayo sax ismaqiq sax ismaqiq ka bartay sax ingiriiska ku daaday dadkan ma ka yaqaanaan I want to go home back home town back you want to go ahead ku celi hadare you want to go home why hadalka وي راسي انجلش كاي انا سيفي عن هذا لك سعلي يو وانا جو وير انت هرت انا عدي هومتا يودفو دونت ليف مي هانجين اوكي بس لا على سياده ها اي وانا جو تو ماي هوم تاون اي وانا جو تو ماي هوم تاون يس لكن جامعه سمقيقه وانا وحا كنت راضه ددكار دونت توك تو مي دونت توك تو مي مور
my mark will be out any more ever. What are that? We are not on the same level. We are not on the same level. I am different. No, I'm a deacon. Hey. So I'm a different way. Like what could do in that? How are we doing it? Because she eat that. That's me. Huh? I am different. So, I'm different. I am different. I am different. Don't chat to me. How can this is extra. Don't chat to me. waxaa la jeclayn inaa cunin hilibka ari taas ma cuntid adi you know me laakiin annagana hilibka ari aan jecelnaa kaba why laakiin hooy baruurtaas soomaalida dhan hilibka ari cunaan annaga waxaa nool daacad iyo caano maxaa laga wadaa soomaali waxay ku kortaa caano inay cabaan iyo hilib inay cunaan sax laakiin waa dadka koraad waay kor ani hilib ari guys hadaan arko xataa maraqiisa bariis lagu kariyo waa iga tufan tahay I don't want it heeso cun adi laakiin maxaan jeceshaa maxaan jeclaa adiga su-aasha kugu socotaa what do I like markaad dukaanka tagto ha maxaa qabsataa maxaa qabsadaa adi ii jawaab macaas sweet tooth aa la yidhahdaa moogtaa hooy inaad ka goos macaan tahay dadka kaleete anigu gooskayga weliba zaa'id uu macaan yahay waa never seen never heard dhanaan iyo macaan haddii lii keeno macaan dhanaan ma taabanno adigana hooy aniga macaanka ma jeclo ogtahay ma cunto doolshadana la keenaa whip cream kama aragtay oo cadaanka yarka wax yar saas loo taamana aniguna iska daaya hooyo jaamacadda maxaan bartay digrigeyga maxaa waxaad baratay faculty of criminal art maxaa bartay criminology aa bartay sax af soomaali maxaa waaye marka dambi baaris markaan dooranayo hooyo how did you feel maxaa u qaabatay maba saas ma loo aqoon moogta sax way cusubeed markaa qaadamays sax aniga siciil ahaan waxaan jeclaa qofku wuxuu isagu jecel yahay inuu iska qaato okay dhibaato maadu la raadinayo ma jiro aniga inaa baratid oo adiga jecelyahay I like that. Waxa kale ay rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay marka ku imaadaan ku dhaa hooyo YouTube aa rabaa inaan bilaabo maxaa taladaadu u ahaa hadduu waba yeeyeene wax yaraa ehed markaa dhihi soo bilaabaa qof waa la camal ahayd maxay tahay bilaa diida yeto ma geli kartaan ku dhaa ilaa intee ay tiri ilaa adiga maskaxdaada inta ka qaan gaartid ismaamulaysid youtube ii gelimaysa anoo soo jeeda sidiiyaana dhacday markaa qalin jibiy kadib aa soo galay laakiin 13 ahaa umaleyna markaa kuweydiinaa saddex toban jir aan ahaa markaasa ku dhaha hooyo youtubekaa rabaa inaa sheekee dadka i fiirsadaan waa lii diiday waagaas haddaa ii ogolaaleed hooy maaragtay dad badan maantay waa ka horeyn lahaa ma way dhacdaa laakiin mature ma ihiin waxaa laga yaabaa inaa qaladaad badan aad gashid laakiin hadda waxaa laga yaabaa aqligaaga maskaxdaada inuu ay deganta oo fiican tahay laakiin markaas waa yareed dhibkaagaa badan lahaa saaradaada because 13 jir muxuu waaninaa muxuu iska hadlaa haddase dadkaa waaweynaa waaninuusaha waa run haddii aa hal wax iga bedeli laheed maanta maxaa iga bedeli laheed mator wa xanaaq badleed mogta adiga marka hadal lagu dhaho ja isgeli jirta markii hore sax laakiin youtube waa kaa faa'iida uu kaa faa'iida waa dulqaad badan aa leedahay oy wallahi waa ruurtaada saa youtube u furtay hadda caradeeda ma dhowo wax kastoo lii dhaho hadda I don't care you know ilaa dhiida ay gaarto laakiin maxaa kale iga bedelleed haddaa maantay option haysato si fiican u dheh hooyaday dhiba ku qabtaa macmacaanka is fine hooyo slim thick with a cute ass ma maqasho wax lalaay maya sibidaa maqli doontaa staalkaas ma kusoo galo ya gabar yar wax yar dabal leh miya marka macmacaanka keena maya markaa iska daayaa noqon doona
fashion kasa soon. Wa dibi ya. Ha. Adira. Inshallah. Inshallah. Soon, very soon. Hoy waxa rabaa inaan ku weydiyo. Hadii lagu dhaho maanta fartoon hal saaxiib ee leedahay magacooda sheeg yaa waa qofka saaxiib ii ah maanta. Ikram. Okay. Yaka. Ikram. Hey. I'm going to go to the house. Naag aan saaxiib ahayn oo kaar reebay jirto Kristaan. Kristaan weyn. Weyn. Diinteeda Kristaan ahayd sax. Magaceeda Kastiyo ah. Kristaan weyn. Saalko aad tagin dergeed. Maxaa iga raad torta naagtaas? Maraa raac jira laakiin aniga waxaan isiray. Ma fiican. Ama duufsataa istaray. Kastiyo ayay joojis waaron. حسن حاتري ولا الكيك ولا صاحبك يا جماعه صاحب حالين صاحب ما بنقول كلام ابو غدا عليه سؤال ما رضى انا كم مره نيكس فيديو هدي له دو ارتست قف ادغيشتو ما انت هدي له دو فرتون فنان كي او جعشه محمد حان كسو دعاي بي كي يا بي كي يا كلي صدا قمر سوداني يا كلي صدا سيران يا كلي قدر كيو فنانينتي قبلها حالي قبلها وحاجة عشا هاي إكرام كين جامع إكرام هو إذا مركي دي ترادو إكرام جامع واي إكرام جامع إكرام جامع مس بيلي جين مس بيلي جاج عشا صح ياكلي إيا كين جامع هو إذا بيتقانا مرور بعد إجيس التامي يلا عنك مغلاي waa maqasha my favorite kin jaama hooyo waxa jecel lahayn taqaana ikraan hoodan abdurahmaan waa jecelahay you're right walaalayaal inta aad magaca sheegay hadaad ifirsataan call me dadka qaar inay ifirsadaan isku mooda ay ila soo xariirin hadaa fanaan tahay oo ifirsato oo magaca inta ka maqashay de walaaltinimada come on halaysina ii sheegtaa raba magaca ku dartiday ole ah on kaaga lagu darma سأو يا مقع سعيد وما مقع هوري هي سعيد وما مقع شادي طب انت كنت مارتي قدر مارتي قول هذا قاموس يلا بارتا بارتر هذا سعيد معناه عربي محيط هذي يعني سعيد أبي بهي صح مقع عاد سعيد مو اهل هو محل بضا هل يوم قلت شيء مطقع ساسا تهتر هذا ويدي خاموس قال لك بارا خاموس قال لك بارا هو إذا مجعد السعيدة معين هيسا خاص وصوه قرى بكاس هو إذا جيرو كنقلي هاي سؤاشان مركز طوان اللي سويت ديا وحي تدكت لحان سيدا عديق هاي ذا أولا كفتانتو أولا شاكيستو سيكو لعدي إناد كنستان مركو حاربا إناد كلا تريسو إنماها إداوضو am waalidki idaawado maxaa igu soo jiidatay ama aniga kugu soo jiitay aan maantay waalid waa ay tahay laakiin aan saaxiib ku nahay marka oo xareysa eyalka mar haday guarantee tin sadar is taa tobal is dad jir inuu buu gaaro inta hor waa tarbiyeena ada tarbiyada wax dhan baray laakiin marka 13 sano gaaro wuxuu isku heystaa jaa qof weyn inuu noqdo marka marka ugu horeysa waa inaad dhageysataa wuxuu ku dhahay waay waxaan ku sheegay wuxuu ku dhahay kaan fariisay ii sheekay maxaa waay sax markaas waxa baraysa wuxuu iska dhigay aw hirgelinaysa oo kuwayn iska dhigay marka aadna qof weyn ahaana oo la sheekaysanay muhiimadda koowaad taas waay waa inaad qofka qof weyn oo la sheekaysataa markaasaa ka dhaadhicin kartaa wixii qalad ah inaad ka goyso wixii saxna aad u sheegto بس هادو مكو كدو هاي وران وحانو عينا كوشاتا ورماتك قول كاقر إذا ما قبتني وامحا وحنو شيقا وعودة ماتي صح هكاسو فريسرا دادكر ولا تشانا مسكعي سوكا تشانا صح المها مركي انت الجيران وحي ربان إلا دقيستو وإنا دقيستا وشاكي سيقا وحي ربان حوغا يا وحنا وحي حنا كعيري مروا البا أليها أتكانين
هانا جلسناني استربتان نقول هانا مارتي جلسناني نو وحول بوكو ناقفك هيل هيل حتى وحاو عني هو هيدي ذا والدنا وإيتا هاي وحيالا أنا شو قادي كيرنا جرتا أوغا هاي هو هيدي إنا مارتي ii xireeso ii waxyaala aan kala hadli karo hooyna waxay ii fudayso waxyaalaha qaar inana ceeb ka dhigin maanta saaxiibtay waxna dhaxmaro ee maartay iskoolka waxna dhaxmaro xariir hadee ahaato wax kasta hooyada inaan ku dhaho qofii bal ayna soo sheekaysay bogta qofkaas aanu yiri hooy maxaa sabay lihid ah marka taasaa furtay maanta inaan asla sheekaysano oo wax kasta ka sheekaysano time markay sii socotana waa la isku sii dhawaanaa marka yeah I like the advice hooyo channel ina furtid wax janaal kromo ma taaga leh ahaati maxaa ku soo gabgabeynaa waxaan ku gola talinaa I like you hooyo haye talada soo diibo waxaan ku gola talin lahaa marka ugu horeysa salaadaada soonka waa samaysaa inaad ku adkaatid because waalidka mar walba ma kula joogaa uu dhiman karaa oo kaa tegi karaa sax gurgoona degi kartaa sax salaadaada soonkaaga sakadaada sadaqadaada joogta ina wadid sax oo hadda waaliga kula joogo mar walba ku dhahay bixi sadaqo ee soma ma jiro kaligaa noqone sax oo kaa dhiman karaa sax maartay wadi weligaana inaad wadankaagi dib ugu noqoto aad ku fakarto sax oo salka inaad inta dhigato iska balaarsato aad weliga ku fakarin sax ilmo ma laga kaxeynaa meesha sax ilaa dowlad ku siiyo sax inaad ninkii ilaahay qeyb kugu daro aad deecdid sax hooyo maanta waxa waaye nafsi nabaade haddaa maanta hal wax oo riyadaada ku rumay kara maxaa jeclaa lahayd inay ahaato because years from now on sanadahaddii kadib inaa fuliyaa laga yaabaa aad dib u fiirsato cajaladan ilaahay duubna gaarsiiyaba so one dream hadaa haysato qof walba oo ilmo dhala ilmihiis wuxuu dream ka leeyahay dreamkan waxa waa inuu markuu asaga weynaado oo xanaaneeyo guri iyo wax u diyaariyo sax oo haayo intii maartay guudka uga imaanayo sax taad adiga ka warwarsan because adiga iska baahriyata sax wixii dhici doona ma ogi qofkan inuu ku bedelo ma ogi aniga laakiin ilaa hadda qof baahriyata that's so nice materialistic hadday tahay laakiin gaari guri raashin waxaas oo dhan maxaa jeclaa leed hal mar hal wax oo dreamkaaga inuu siiyo aniga aan sicid aan walaahi hanti iyo guri dhis hadeer iyo waxaas maba ka fakaro qol yaroon gala haddaan helo isaabeen waay marka laakiin adiga ka fakar inaad kuyu jirkeed wax ciyaalkaaga iyo adiga aa ku meel martaan aad samaysataan balse aniga ahaan hadda hooy keliya haddaan helo qol keliyaon gala walaalayaal intaan kusoo gabagabeynaynaa hooyaday waa itaqaanaa kowdhaha bukaal aan weydiisay fiicanay ooga jawaabtay hooy waa itaqaanaa well done anigana next time you know waxaa dadka tusi doonaa inaa adiga ku aqaano intaa kusoo gabagabeynayaa haddaad ka heshay channelkayga like comment and subscribe hooy waxaad tiraahdaa subscribe waa maqlaysii tuugsigatuugsi waay subscribe markay kuu saaraan waxaa waaye dad dee mar kasta meesha kuu taageen ma fahanti oo ku raadinayna adigana aada raadinaynin marka intaa kusoo gabagabeynaa qaraabadaha lagu salaamo peace and love adios